السلام الله عليكم. السلام الله عليكم. خيارتها أدبعي. السلام يا مركوري. ملك استود دافع الدنيا دي كتشوكتان عمرك كوادي نور الشيدة على هذا الصفحة الستي لايف. انتي وحلا يابلان الدنيا أدبعي كحوما حيدا عدا الله يابلان ugu kaliftay xataa inaan gamci waayo baan doonayay inaan bilaha ramadaan idin la wadaago oo arrinka safiya tusmo. Runtii waa wax murugo iyo naxdin leh in maanta inaan cawrada walaasheena in macnihii noocaas lagula dhaqmo. Mani wallaahi so serious aada bay u adag tahay, way i dhibtay runtii. Qof kastoo dameerlana way dhibaysaa. waxaa doonayaa un inaan in yaroo kooban dadka la wadaago inta meesha ku jirta, intaasina ay runtii fariintiida gaadhsiiso inta joogta magaaladaydii aan ka yimiday ee Borama. Waxaan si gaara doonayaa caawa inaan ula hadlo reerka ama jufada ay ka tahay Safiya Tusmo Beesh Samaroon, oo ah reerka la yidhaahdo Bahaabir Cabdalle. waxaa doonayaa Safiya way dhimatay, way laba jeer dhimatay, way saddex jeer dhimatay. Run ahaantii war ragga lowama inan taamagteedii ama aarsigeedii keena. Waa wax laga xumaado runtii, war inanta ama aarsigeedii ama magteedii xaalkeedii waysan ahayn. Niyo arrinkaa waxaan doonayaa inaad u bandhigtaan Samaroon oo tiraahdaan war inantii annaga way naga dhimatay, gacanteediina way dhaaftay, waxna waa u qaban kari weynay. inaad intaana la wadaagtaan oo tiraahdaan marka taladii way naga baxday. Marka ay noqoto inuu Samaroon ama u tashado inantoodii aaro ama magtidii xeerkeedii la mariyo, gunnimo ka weyn ma jirto inan maanta iyadoo Borama boqol iyo labaatan kilomitir meel u jirta in lagu afduubto baaskoolad madaxa lagaga qabto, madaxeedii iyo ceebteedii cawradeediina ruti bannaanka lasoo dhigo. Wallaahi way adag tahay. Shalay bay ahayd markii Azanam iyo Isaaq ay Borama soo galeen, ay aabahay Cabdisamaan Sheekh Cumar iyo dad badan oo kale ku xasuuqeen, misna laga hadli waayey dowladdii Soomaaliland waxay doonaan ka sameeyeen, dhulkii waxay doonaan ka sameeyeen. Maanta waxay maraysaa heer hablihii laynagala hoos baxo. Waa arrin aada u foolxun runtii wallaahi. Hadday maraysa in hablihiinii laynagala hoos baxayo, waa wax laga xumaado oo runtii dadka dhibaya. In hablihii aynu dhalay iyo walaalihiin iyo hooyooyinkeen ahaa inta laynagala hoos baxo halkaa lala maraa, dee dumarnimad inoo dhimani ma jirtay rag allow, ama xiniyahaan iska goyno, ama inantiina garteedii iyo geedkeedii aan istaajino. cidda ay u haybta tahay ee maanta Borama ugu badan, ee maanta cid dhulka u sheeganaysaa jirin, ee meel ali meel ay magan iyo marti ku yinayna jirin, ee meel kasta mudan ay arka yihiin ay joogaan, inaadeerow haddaydaan inantii u dhicin karin xaqiiqii, ceebteedii iyo sharafteediina aydan meel marin karaynin. Dadka la wadaaga u sheego oo saxaafadda iyo meel kasta intaad soo hor istaagtaan dhaha war annagu inantaa Safiya way naga dhimatay, idigayna idin taali Samaroon. Way dhaaftay inan fiidiyo sawir nin qabaa ka duuba waxaan, way dhaaftay xaaladeedu meel aynaan ka sheekayn karin bay maraysaa. Wartulkay waxaan leeyahay sidan ha loo dhaamo, weligii reernimo kumaan hadal, weligii kumaan hadal reernimo, laakiin maanta xaaladda jirtaa tu indhaha laga qarsan karayo maaha. Waa bil Rabadaan, ma fiicnayn biniaadamku biniaadam kale ku gafaa, laakiinse idigu soo hagaagsanaada inagaynayn maanta inoo taallaa ceebtii walaasheen. Haddii shalay aynu ku quslaynay oo macnihii ama aynu ka wada aamusnayn haddaynu rag nahay, wallaahi billaahi tallaahi inaynan inoo dambaysaa jirin, sharaf inoo hadhay oo dambe wallaahi inaanay jirin. Haddii hablihiinii halkaasi marayaan, waxa keliya inoo dhiman waa in inaga layna naagaysto un, waa in Samaroon la naagaysto un baa u dhiman. Raggiisii dumarkiisii halkaasay marayaan, xaaladoodii halkaasay maraysaa. Macnuhu wax caqliyad qaadan karaya maaha.
إن إنن دون أمر وقع أو عيس يشرف له عرق دي لقرني ودين تدي لقرني ونسبية دي لقرني إن ما أنت مرتو هير لا يراه ذو هرجيس أو بورما بقولي لا تكيلومتر وشرتا إن لقو أفتوبت أو عيب تدي بينان كلا كانوا يدو سي تشاس تشاس لقو أفتوبنا يو لما قرن وعين دي إن وحلو سمايو ووحلا قو حماد والله بلها طلا هنا دميركي قادين كرانين waa ama inuu xiniyaha iska gooyno inuu deego gorooda xirano inuu iyaga laba noqono oo inuu iyagaba u dhaxna de litu inuu hadii ma jirtee hadii maraysa ku weyna la dhasho in dibta loo geysto war tala loo baahan yahay inuu rag allow rag allow tala loo baahan yahay sawal hadraada ay dafte waa geeska qabo maanta iyadu waa gabadh aday sharaftaada tahay anay sharafteeda tahay inagay sharafteena tahay macnahe qof xuni cid walba uu ku jira waxaan la leeyahay qof xuni cid ma aha lakiinse xumaanta caynkani waa waxniya taabad wallahi waxniya taabad waa nasab la dagaalantoosa waa dhiig iyo madaxii binaadan baa la kala furtaa waxaas wax halna ama aha laakiin dumar laguna kaftamo golor ku wada xafiiltamayaana lama keeno golor ku xafiiltamayaana lama keeno ku ay dileen waa la ogyahay aabahay ba kamida familyadeeda asxaabtiidii daf la garanay boorama lagama wada xaalin nabad ba laga qaatay waa la wada nool yahay argisi boorama oo loo kala dhaxa waa loo kala shaqeystaa macni malaayiin baa dadada laakiinse hadday maanta xaaladdu marayso in habla inta la afduubto halkanaan kugu dili la marayo wallaahi waa se adag tahay halkanaan kugu dili baa la marayaa may war arrinkani wax ka hadal buu baahan yahay waa run wallaahi ninka had comentka isoo qoro waa runtii war nin dulka jooga uu aaramiyaa la waayo war ninka lama garan waayo waa laba xiniyood leh boqol kama badna boqolaal nin bay qabaan iyaguba hal nin waxba looma noqonayo hal nin suuqa hargeysada hadii lagu dhex biraya wallaahaan laga wada hadlaynin laakiinse waxay tahay xaalad war sidee damiirkeenu inagoo boorama malaayiin qof ku joogna oo hargeysa intaasoo kuna qof ku joogna warse hableynii laynoogal hoos baxay war dareenkeena yaynaan qarsan war wixii dhacayaynaan qarinin war maanta waa hablaheenii war beri futadaadaa loo soo socdaa waxba yaan la kala gagabanin beri futadaada loo soo socdaa ninow haddii hablahaagii maanta halkaas ay marayso in inta cilaladka baasuulo madaxa lagaga qabta hadday marayso war wii ka weyn tahay dee arrinku intaa inan iyo nin isqabay iyo inan sawire laga soo bandhigay iyo inan waxani wii ka weyn tahay dee suncadil hadhay ma jirto war talaa loo baahan yahay war ninuu boorama cidda joogtaay war cidda ay nabad bisharabadaan ugu dhalatayay wario inanta ama magteedii hala keeno ama ninkaa madaxiisii hala keeno wax allaale iyo wax ka dhexeeya male ama ninkaa madaxiisii ama naagtaa magteedii wax allay waxay nooga dhexeeyaa ma jirto wayna ahayn dee abti hablaha walaaluma nihine labaynaan dhalin lamaynaan dhalane anu runta isu sheegna ragalow runtaa isu sheegno rag dumarku yeena ina qareensan yihin ina walaashanin rag ha raadsadaan rag u arrimiyo oo taladooda gala ha raadsadaan waysan ahayn war wixii jiraba banaanka hala keenonayo wixii jiraba banaanka hala keeno wayna ahayn de iyaguba naagay la dhasheena naagahooda soo qabto banaanka dhiga maxaa miyay ka sharaf badan yihiin war miyay ka sharaf badan yihiin inani waa inan haddii ay damiirkii ay shalay ku aan kaga aamusnay hadday maanta kusii daba socdaan weli fiidiyooyadii ceebteedii kusoo faqayaan dee wallaahi waa la istun jilecsaday horaa la isu arkay macnihii inaad inan u beerlo xabsato ood walaalnimo iyo abtirsiin kula wadaagtaa waa khalad haddaanad ceebta ka difaacaynin rutaana kuu sheegayaa wallaahi billahi cid kastoo ay daawanaysa iyo cid kastoo arki doonta fiiriyoogan waxa u sheegayaa nio gabadhu waa sharaftaadii xataa haddii dhilo tahay adiga waa walaashaa waa sharaftaadii
nin ragii wuxuu doono uu noqdaa isagu, nin ragii meeshuu doono uu ka baxaa, waa uu jabaa uu soo noqdaa nin ragii. Laakiin inan waa nin kasta hooyo iyo gabadh baa guriga u joogta, nin walba hooyo iyo walaal baa gabadh baa u joogta, haddaanad qabinna way kuu joogtaa, way kula dhalatay. Arrinkani ka weyn inaan la xumaynayo, cid baa loo socdaa, cid baa nasabkeeda la dilayaa. Soomaaliye meel kastoo ay joogto reer ay sharaf u haysa weeyaan, reer Gaboor ma degani, hadda anugu dalka ma joogo. Cid kastoo ay aragto markay lahjadeeda aragtay igu tiraahdo Buuramaad ka timiday, haa aan ku iraahdo, waxay igu iraahdaa wallaahi magaalada ummadda Soomaaliyeed baad ka timiday, magaalada ummadda Soomaaliyeed ayaa ka timiday, magaalo sharaf laa ka timiday. Cid kastaa Buurama wey ammaanta, cid ay gudub ka galeen ma jirto reer Buurama. Rag aan maqal xataa magaca Buuramaba markay arkaan waxay igu oranayaan ama faamilkaygaa degan ama saaxiibaday ama asxaabtaydii, dad ka midaa baa Buurama jooga. Okay, sumcada intaa leegi, maanta markay tani dhacdo, hablihiinii ceebtooda bannaanka sidaa loo keeno, iyagoo lagu gumaysanayo magaalo dhexdeeda Buurama 120 km meel u jirta, inanteenisaa lagu samaynayo, haye sawirkii quruxda badnaa iyo sumcaddaad lahayd aaway, raganimadii Soomaali dhexdeeda aad ku lahayd aaway, min raga ma tihid, mana sheegan kartid raganimo, mana sheegan kartid raganimo. Marka tala waxay tahay niyo intay la dhalatay inantaasay, niyo haddaydaanu aari karaynin arrinka makaahil u keena. Hadduu makaahil waxba u qaban kari waaye, Renuur iyo Jibroonis waxba u qaban kari waayaana, war niyo masamaroon dhexdhiga arrinkaas. Arrinkaas intii aan garanaynay wuu dhaafay, wuu dhaafay intii aan garanaynay. Cabdiraxmaan Maal, waa arrintaa wallaahi, halkaad joogtaba dagaal laabta ka ogow, abti hablihiina sharaftooda dagaal laabta ugaga ogaada intaad ku difaacanaysaan. Waa ceeb adduunyeyn inaan kula dhalatay oo hooyada la mida oo marwo ah in maalin kasta uu hinteeda lagu hor keeno. Hadalka sharafta sharaf dil kali wuxuu yahay, waad idishay ma dil maa iigu kaa hadhay, waad iqashay maqal maa iigu kaa hadhay. Waa wallaahi, waa wallaahi, waa hadalka caawa igu kalifay noloshayda intaa aan leegahay Facebook isticmaalayo ama bara bulshaba aan isticmaalayo, anoon life soo gelinan maanta soo galo, weliba anoon u diyaarsanayno sarirtayda iska jiifa inaan soo galo. Macnaha waa dareen la yaab leh, qof kasta oo damiirlana ku uuhin kara. War nin raga ka dhaliyayuun baan la odhan, rag ha dilaan, ha burbursadaan, waxay doonaan ha ku sameeyaan. Laakiinse in hablaheennii la inoo soo dhaafo oo maanta sharaftii hablaheenna suuqa saa loogu bahdilo, wallaahi ka weyn baroorta orgiga, wallaahi billaahi tallaahi ka weyn arrinka Safiya Tusmo. Waxaa ku jira inan fiidiyo laga nin u dhaxday fiidiyo laga duubo oo baraha bulshada lasoo wareejiyo, ka weyn warkeedu, wallaahi wuu ka weyn yahay. Iyo billaahi iyo tallaahi arrinkaa caawa aniga intiina ay daawanaysaa iga gunta, arrinka Safiya Tusmo wuu ka dheer yahay inta aad arkaysaan, inta aad arkaysaan wuu ka dheer yahay. Ha loo wada joogo, hana laga warhayo. Arrigu markaa wuxuu talo kusoo kooban yahay, ab iyo ehel buu waxaan leeyahay, inan iyo inan buu waxaan leeyahay, nuu meel kastoo joogto magaca inantaa ka difaac. Xoog iyo xeerba inantaa waa in wixeeda lagu soo raadcatigo, xoog iyo xeerba waa in inantaa wixeeda lagu soo raadcatigo. Soo waxaa garateen maaha, waar kumanaan baan la haasuunay iyaga wax walbana dhex mareen, qaarkood noo dhexeen oo inamaanu garanayna hebel iyo hebla u dhexeen, kala tegeeno maanta reerahoodii burbureen, aan ceebtoodii iyo sumcadarii sharafdilkoodii aan meelna lasoo bandhigin, si gabadh gayaana loo guursado loo furo loo furay, aanu shukaansanaa loo shukaansado looga tegay. Laakiin waxa maanta waxaan keenayaa, waxa waxaan daba socda ee dhibta intan lee keenayaa, arrinkeedu ka weyn dee, arrinkeegu ka weyn Safiya Tusmo inaan la ceebeynayo. Soo agarnima
yow runtu yini kama sinaysiye waxaa la dhahdaa nimaa saaxiibnahayba waxaan ka hay runay boqolkayga qaado maanta haddii hablahiinii ay marayso xaaladdu rag allow dhaafta intaan garanayne waa dhaafta arrinku intaan garanaynaye intaan gugusheenna laynoogu imanin waaba la taagan yahay gugusheennii waxaan maanta laysku dul haystaa waa gugusheenniyo waa gabdhaheennii waa rag allow intaan dabadeenna loo imanin ma isdifaacnaa maka hadalayaadba da raggaama iska marinaa jawaabtu hadday haa tahay niyow waxaa la dhahaa soomaalidu oodo dhacmeed si u kala sareeyaan baa loo kala guraa safiya famil bay ka soo jeedaa oo aabaheed iyo walaalaheed iyo ilmaadiradeeda iyagaa xaq u leh hadday taladu iyaga ka gudubto inay tiraahdo warbahaar cabdallow maanta idiga idin taagan tahay haddii ay iyagu waxba ka qaban kari waayaan inay geed samaroo soo fadhiistaan ama geed makaari soo fadhiistaan ay dhahdaan war inantiinii idigii madaxiina saaran tahay maanta inantiinii idigii madaxiina saaran tahaye dee wakaa ceebteedii ama waa idinku ka wada hadla ama hawshaa qabsada waad wareertay ramadaan kariim baan ku yidhi cabdirasaaq saleebaanow adu kuwi duurka caday qalqalayeen baa tahaye hawshaad iska wada saaxiibayn isognaha inaguya marka arrinka inantiina way noo wada taalaa weligii life ma soo gelin mana soo geli doono intaan noolahay mana jecli inaan dad la hadlo in media soo hor istaago inta aan dhallinyarta la asxaabahay oo la kaftamo oon dee la xaraabadaysto mooyaane kuma fiicni inaan media soo hor fadhiisto laakiin caawa dhibta jirtaa waxay tahay deniow inan mar iyo laba lagu gafay waan aragnaa laakiin inan meel bowrama intaa u jirta baaskoolad madaxa lagaga hayo way adag tahay wallaahi xaaladeedu ninka halkaa aniga igale waad ku dhex dawaqday meeshana deniyo hablaa kula dhashay ani hooyadii hable ma dheli aabahayna hable ma dheli laakiin dareenka iyo baahida gabdhaha waan garanayaa qiimaha ay nolosha u leeyihiin waan garanayaa nolosha ay qiimaha u leeyihiin wallaahi billaahi tallaahi waa garanayaa shii kastoo kaa maqana markaad haysato mi qiimihiisa ma taqaanid laakiin markay kaa maqan yihiin aad baad u taqaanaa anuu hablaha qiimaha nolosha uleeyihin waan aqaanaa garabka iyo meeshay banaana waa garanayaa laakiin adiga igula aniga waad ku dhex dawaqday meesha dee malaha niyo waad cabsanta sidii kalaatay oo isognahay inaguya waxaasiba wax laga yayaqsoodo weeyaan adiga saddex baa kula dhashay guriga kuu dhex jooga aan ogahay oo heblo iyo heblo u garanaya tan maanta la xumeeyo kuwa unbay lamid yihiin haddaad damqan weydana britola adiga kugu soo socotaa waxaa la dhahaa soomaalia tiraahdaa qeyrkii loo xiriyow adna soo qoyso war maanta intaasi ceeb ha inoogu filnaatee haddaynaan raggaa car iyo wiriska odhanin niyo baritoola kuwa boorama dhex jooga kusoo socdaa waa wallaahi waa billaahi halayga qor waa bir rabadaane haddaan arrinkaa dhinac looga wada jeesan oon xaqa iyo wixii ay gabadhaasi mudnayd ee xeera aan la marinin abti kuwaa dabada ku haysataan ee boorama idinla jooga ayaan anigu ogahay in ceebtooda soo socoto kuwa boorama idinla jooga ayaan ogahay ceebtoodu inay soo socoto ma garanaysaa marka abti yaanba hasha lala kala gagabani waxaad soomaalidu tiraahdaa hadday foolo timaado guda qarsiima haadh waar way dhaaftay intii bahashu la garanayay anuu intii hore waxaan u haystay uun xataa dadka o dhani waxay u haysteen uun inan iyo nin isashukaansanaya ama nin iyo naag isqabay oo sawiro meel isugu dhigay laakiinse hadda hadday marayso in baaskoolad madaxa layskaga qabto oo la yidhaahdo halkanaan kugu qaliyay yaa ku arkaya dee abtu afduub waa afduub iyo kufsi kufsi iyo afduubna xeerkiisii in inantaa la mariyo maanta ciday magaaladii joogtay u saaran tahay ciddii ay u ehi lahayd bay u saaran tahay war inantu waxay la abtahay oo ehelkeediya sheekh cabdilaahi sheekh jawhar uu sheekhulbeledkiya war waa inantiisii habluu haystaa inta kale bahaar cabdille meesha joogtay magaalada joogtana waa u dirayaa fariintaa warniyo haddaynaad inantaa waxba u qaban karin warniyo maanta arrinkeeda intaad soo istaagtaan ed geed samaroon fadhiisataan dhaha
warwey dhaaftay si aanu hablahayaga u difaacno baritoole si aanu kuwayaga u difaacno baritoole oonu daadka nagu soo socda aanu iskaga moosno war noo sheega wallaahi bilaahida war noo sheego dhah warbahashaasi intii aanu talkayo maarayn karayna way dhaaftay idigay idigu xidhan tahay talo noo sheega waayo kuwa kale si ay noogu badbaadaan kuwa kale si ay ugu badbaadaan oo aan loogu soo dhiirin inan dambo oo samaroon in wax laga sheego war noo sheega annaga cid alli war kuwa jooga waa la gumaysto waa la xiniya siibaniya wallaahi wabilaahi talaahida talabaad inay nool yihiin bay soo haystaan qofku bini aadamkii markuu dal mara oo uu dad lasoo dhaqmo inta uu ku dhex koro markuu ka baxo ayuu garanayaa qiimaha dadkiisa uu ka dhashay iyo nasabka ay leeyihiin sumcadda iyo halka ay taagan yihiin markaasuu ogaanayaa buurima shalay anaa ka imaaday waxay ii ahayd dad nolol caadiya ku jiraan u ahaa still way ii tahay laakiin arrinka gabadhani waa lafjabkii ugu weynaaye bini aadam loo geysto lafjab shaqsiyad bini aadama oo loo geysto ayay tahay war maanta arrinkaasi wallaahi billaahi talaahi wax ka qabad buu baahan yahay afduub hadday marayso war tobanaan baad helaysaana soo afduubta iyo bigixiga buuramay jaamacadda u joogaanay sida qashinka idin dhex buuxaan lama waayin nuur mataante ciidagale lama waayin ciidagale maanta buurama u dhex buuxaa etoobiya wuu nala degan yahay meel kastoo inu joogno wuuna dhex joogaa meel kasta oo aynu joogno wayna dhex joogaa waad kaga cadgoosan kartaan takale somaliland dowlad la yidhaahdana cadaalada ka raadinina nin inaadiirkii kuu soo xidhi karaa ma jirto aad baa hori kuu salaamay saaxiib messagekaagaasna waan arkay runtii waa dareemayaa mujaahidilka cas haawa ii sheegtay waa garanaya waa niman aada u garanayo waa safiye walaalkeed hadda ka hor iyagoo safar ku wada jira annaga hargeysa ku kulanay arrinkani wuu dhaafay intii ilka cas iyo bahaar cabdalle lagu deyn lahaa wuu dhaafay intii cidgaara lagu deyn lahaa wani ama inantaha loo aaro ama uu hintaan ka dayno wallaahi bilaahi talaa waran xaqiqiyaan loo kala noqonin ama yaynaanu ooyin inantaasiyo way dhimatay geerideeda aan ku dayno war ama aanu aarno wax kaloo idhaahdaa ma jirto wax kaloo la yidhaahdaa ma jirto war ama aynu aarasanno oo inan la xumeeya inan la xumeeya leedahay walow aanan ku talinaynin anigu in gabadh walaashay lamida sharafteeda la xumeeyo isna haddii ka maarsami weydo divo aad baan saaxiib kuu salaamayay adiga iyo akhyaarta turki joogta ramadaan mubaarak baa idin leh waa siday tahayba niyow wallaahi billaahi tallaahi in inanta loo aaro weliba si shaqsiya loo bartilmaameedsado oo si shaqsiya loo raadsado ninkaasi waa daruuri waa kama maarmaan in laga hadlo habeen iyo maarin oo loo sheego oo la tuso inay inantani reer la dhalatay dee rag la dhalatay sidii saxinayoolaa wax kastana geysan kara wax kastana geysan kara inay la dhalatay in la tuso weeyaan daastrolli waa run wallaahi geeridu marbay dhaantaa nolosha wargeridaan aqbalno ma nooline haddii raggii niil la og yahay halkay mareen misna aan laba cali isweydiinin oo inaan ka wada hadal hadday maanta marayso hablaheennii dee geeridaa dhaantay noloshana ku noolaha inantu cid keliya kama dhimanin gar iyo gardarabna aarsi baa loo banan yahay nin walowbana dagaal laabta kaogow halkaad joogto ani haddii hablaheennii marayso war raggu siyaasadoo ku kala tegaan
hunguri waa ku kala tagaan, wayna ku heshiiyaan runtii, wax walbana way ku heshiiyaan. Laakiinse inaan hooyo ah, marwo ah, sharaf dhexdeena ka mudan in la saa loola galaa waa qalad. That's true. Nimacnankad waa ereyga aan ku yidhi waa kaa walaal. Inaynu inanta u aarno iyo inaynaan u ooyin oo aynu googorada xidhanno wax dhaamo male. Oo wallaahi oo wallaahi inaynu googorada xidhanno wax dhaamo male. Kalase baaqani wuxuu ku socdaa niyo hadalkaygu wuxuu aan la hadlayaa si toos ula hadlayaa cidda ay tahay niyo inantu. Maanta waa reerka Samaroon ugu hub badan ee degaan iyo meelo badan oy leeyihiin jira. Awood iyo garasho dagaal aan lagaga badnayn, maal iyo hanti aan loo sheeganaynin. Hub Samaroon maanta haysta reerka ugu badan haysta weeyaan. Waryay ka baqanayaan halkee go'an. Inantan maalin walba dhimanaysa ceebteeda bannaanka la keenayo halkee inaadeer idin go'an. Shalayba iyadoo ooyeyso oo hoos u ooyeyso calooshayda dhiigdhex fadhiya boorama ka doosha. Weliba ay ku sii gelbiyeen madaarkii harkaysa iyo meeshii ceebtii dhibta loogu geystay. War maantaad arkaysaan kilibka soo baxaya. Warde inantiin ma bonistar intay noqonaysaad sugaysaan waaye. Ma bonistar intay habliinu noqonayaan baad sugaysaan. Waa ragga loo talaa loo baahan yahay inaan la ceebeeyo arrinku dhaaf, inaan wax laga sheego dhaaf. Cidda loo yaacaya waa sharaftaadii adiga, waa sharaftaadii iyo raganimadaadii cidda loo socdaa ninow. Ninow waxaan hadalka kusoo goobayaa waa bir rabadaan. Dhibta iyo hadalka bini aadamku ma qurux badna. Laakiinse Soomaalida waxay tiraahdaa dheriga karka kulayl baa ka keena, dheriga karka kulayl baa ka keena. Macnihi noloshayda non life soo fadhiisan, xataa meel laga hadlayaa soo fadhiisan, waad fahmi kartaa dhibta igu keentay inaan caawa idin soo hor fadhiisto, idinla wadaago wixii laabtayda ku jira. Okay, Libaaniga marxabo keliya, soo qabanaya brada. Waa dareemi kartaa wixii olol iyo dhibta intaa leega jirta. Markaa yaan maalinba mid laynagala hoos bixin, yaan maalin walba mid laftaada la jabinin. Dee waxani waa laf jabis. Ugaaska samarka Uganda war meeshiiyo way beeshay Liban brada, way beeshay hablahii baa la marayaa in baaskolad madaxa lagaga qabtee. Heb adduunyo oo dhimani ma jirto. Marka taladu waxay tahay nin rag allow, nin ma aynu sidii dadka yeelno ama sidaa dugaagga aanu dhaqanno, sidii dadka aan yeelno ama sidii dugaagga aan yeelno, oo inu xayawaan duurkaa gala ahaano liiska iyo maabka adduunyada aynu iskaga baxno. Wayna ahayn rag waa wuxuu dagaalami jirayniyo rag u dagaalami jirinio rag ba la dhahdaa u dagaalami jir weligiiba. Waana la istiili jiray, waana la kala bixi jiray, maryo dhiiglaa la kala furan jiray. Laakiin rag waxa la dhahdaa maroodi fool buu diriraa, ragna magac buu diriraa. Kastoo aad joogtaan.